golaha abwaanada qaranka ayaa sheegay in uu jiro qorsho lagu doonayo in shakhsiyaad gooni ah loo gacan geliyo golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee tiyaatarka Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay ka furtaan ama ka sameeyaan hotel casri ah oo loo jiif iyo damaashaad tago. Waa sawir aan xaqiiqadiisa la helin balse dhexyaala baraha bulshada. Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah afmaalka Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixiyey maqalka xanta la xiriirta arrimaha aan kor kaga soo waramay ee la xiriira xarunta murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka. Geed a ooyey waxaa la yiri geedow maxaa kaa ooysiiyey? Waxaas yiri misaarey ima gooy lahayne laakiin gobolkeyga kugu daaban, gobolkeyga kugu daaban. Horta dadka la sheegaayo oo inta laga xusuuhaayo oo magacyadooda ama maqluuhayno meeshaanay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan barafuumaata ah, dalkana ka seynin, dadkiisana ka seynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka seynin, golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalina ka seynin, albaab laga galo iyo kan loogu soo baxana kale ka seynin. Okay, imaatinkood kadib marka ma aqbalayno daadad noo yimid oo markii baxayaan na qaadi rabo inaynu ugu noqdaan cidna kama yeelayno. Taas horta taas waay, taasey horta taas waay. Aniga xanxantaan waa maqlaayi, golaha murtida waa la ijaari waa maqli, waa la gadi waa maqli, waa la ijaari rabaa waa maqli, waa la gadi rabaa waa maqli, dulaaliina ku jiraan waa maqli, warqadaa loo saxiixay waa la aqbali waa maqli. Hal su'aala weydii marka waxaa idhi masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa la yidhi masaajid maqad maa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masaajid maqad maa, qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro qafta la rabo, masaajid ma aha hotel ka dhisay adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe haadhe waaba tiri sii dadbana u tiribe, sii dadbana u tiribe. Qofka yidhi intaan iibsahaa meesa masaajidaa ku yaal macal musqulihiis macal khuluteenkiisi weysi qaadka waa isku iibsay waa dumiyey maano maxaa ka dhisay marka goob dalxiis miya? Ilaahay khaatimada noo suubiyo, iimaankana allah noo sugo, iimaankana allah noo sugo. Garashadane allah noo fiicneeyo. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax sharaxaad ah kama aysan bixin cabashada la xiriirta golaha murtida iyo madadaalada qaranka. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.